بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وسلم قعم فران قلب صافي وادي صلى بينا يا صومالي وين وان إذن سلام ما يملو بجوكتان مالي منكس ما أنتم حنك هدلنا هدفك لو قرصدو هاد بهدفك أديك قرصن يسيد هيا وحا كحرن قرقاقا سيد أولا خانايا هدف لو قرصدا صوما قرق هدف ليه رك إيدو مربا وحا هدف لك ليه مرك هدف كاس أديك قرصن يسيد وحو سامين كو يالنايا قرقاس نظام كيسي يقرح دي سي سو سعون لها أيو سامين كو يالنايا تصاليا عيان كسينايا قبدها أو كلينتر قبدها حاجر وقرصنايا يهبلايا فاميل كيني كجو ويدي او للي هاي غورسو نوا ويناتي اما مجتمعي او ده هاي مرول محا غورسو ويدي بلايو على ويلي مغورسن الميا على ويلي مجوكتا على محا كودا دادك خار هذا لاد دادك وحاواي ويسامينا يعني باتوي هذا لاد نيجاتيف كيه انا وقدم وحاواي بوادي دينا بني آدن هان الهي بقران كيسك شاو سامحنا نبسنين هذا لاد او دادك نوغ ايمانا او نيجاتيف كيه marka waxa wa qofna wuxuu u qaadanayaa wax iska caadi ah oo mu ogolaanayo gudhiisa inuu si galo qofna waxa wa nafsiin ayuu taabanayaa oo hadalkii wa saameenayaa gabdhaha qaar markaasay guursanay wixii guursanaysa hadalbaas inay ka haraan darteed hadii noocaas uu guursatay guurka qof uu noqonayaa guur aan qurux badnayn waa hadafkii maahan hadaf sax ah maaha soo dadka inaad raali gelisid hadii ay noqoto muhiimadaada qasaar ayaad filanaysaa oo noloshaadi waa noloshaada qaaska ee dadka shaqadooda maaha وحكا خصيه حبيراتي ملاهم دادك خار وحاواني والدك يارو وحنا كفرحي أركان مالين تقول كيغ مهيمة دا والدك آغا ماها مهيمة دا عديغا واي مالين تاس وكلي أي والدك فرحايا أو لو قرسنا أو قرقا سيت حفلة دا سالة قولة فرحايا لكن قرقي يا آدا يا أبوينا وا عديغ يا كنولانا وا عديغ وإن لنعي بضان لغا فيريا أو قرقي أو نقضا قر ناجح عن بقوليستي أو نقضا waalidkaagi maalintaas way farxayaan laakiin hadii guurkaagu xumaado ayagana waxa ay kula murugoon doonaan marka guurka sidiisa hadaf iyo badan ayaa laga leeyahay dadka qaar hadafka ay u guursanayaan rag iyo dumarba ragga iyo dumar kariimahan inay wada dhalaan qayb ka mid ah waa aasaaska guurka laakiin hadafku ugu weyn kaliya inaa ilmo dhalo ayaan rabaa hadaa tiraad ilaahay subxaanahu wa ta'ala mararka qaar dadka aadka u badka jecel inuu guurkii uu intixaamo quwadkii oo ubadkii uu ka soo raago oo marka qaar ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan quwad siiri marka hadafka uusan noqonin hal wax oo keliya hadaf ka mid ah waa hadafyada loo guursado in quwad helo laakiin maaha hadafka asaasiga ee maaha keliya inaan quwad dhalo keliya inaan ka baxo noloshaan waxaa la dhahaa kelinimada maya noloshaan keli dada u guursanayo waxaan rabaa aniga inaan ka baxo noloshaan kelinimada cidladan inaan ka baxo dadka u guursada ayagana waxay la kulmi doonaan soo waxaa jirta gudahooda baahiya jirto baahidaas oo ah cidlo aniga cidlan dareemaya waa inaan lamaana yeesha waa inaan xaas sameysta wiilasha xataa way ku fikirayaan inaan xaas sameysta oo cidladan aan kaga baxo maxaa dhacay qofkii inuu wili cidla siiyah ayaa dhacay gabdhaha marar badan waxaa ku dhacdo aniga kelinimada ayaan ka cararaayay laakiin wax isbedel habeeraatee ma jiro soo inaan kelinimadi ayaan weli dareemaya soo dareenkaas oo gudahaaga ah gudahaaga wax walba ku jiro horta psychology ahaan banaankaaga ayaa laga arkaa baahi badanna waa la isku dhacaa markaad baahan tahay baxdaada iyo bulshadaada markaad bugtid iyo markaad baahan tahay bulshada intaan la gaarin soo baxdiya kugu nacda banaanka ayaa laga arkaa baahidaada baahidaada banaanka laga arkaa maxay tahay markaad baahan tahay oo adiga aad raadinaysid qof kelinimada aad kaga baxdid cagsiya ku imaanaya banaanka markaad ka tahay qof gudihii farxad raadinaya dadka hareerahaaga oo dhan waxay noqonaan doonaan kuwo farxad iska daaya anti kugu noqdo amba kaadida ayay noqon doonaan waayo farxad ayaa raadinaysa gudahaagii maxaa ka maqan farxad ayaa ka maqan marka waxaa banaanka aad ka raadinaysid in badan oo ah dareemaha banaanka aan ka raadinayno gudaheen ayay jiraan ayay joogaan way joogaan inaa aragtid muhiim waa oo ah farxaddii farxadaada qofna uguma baahnid inuu ku farxad siiyo waayo adiga ayaa farxadaada mas-uulka ah haddaadan gudahaaga ka farxsaneyn qof kale aad ka raadinaysa naftaada inuu farxad siiyo
وحتى قف قلدن اياته واي ما كسين كره قف كلا انت فرحت ما كسين كره ما كسين كره قف كلا فرحت ما كسين كره واي جودهاغي اي اي تعالى سو ان ادرايست او جودهاغي اد كسو هشيد وا هداي تا كلي نمد ان اد كبحد جودهاغي وا بحا درين جودهاغي اد كدريميست وا هدو دد بدن لجو اي حدن كلي سي اهان دونتا اي سي اهان دونتا واي كلي نمو اي دريميسا مرك اصبر اصبرت جودهاغي ان دريمياشا اد اسو بوخس غوركا مركي نوقتن هدف يا بدان اي لو كرسدا dad qaar waxa waa hadafkeygu wuxuu yahay aniga inaan maxay ahayde lamaane aan jecelahay ayaan heystaa hadaf aad qurux badan oo lamaane aan jecelahay asagana i jecel ama iyadana i jecel oo aad i qadariya oo aad i ixtiraam ayaan heystaa bay ixtiraam dumar iyo rag bay noqon karaan ayaan heystaa oo mudan inaan nolosheeda aan u ogolaado qofkan inuu soo galo oo farxad aan ku wada noolaano soo farxad aniga waa faraxsanahay mar walba inaa horta dareentid waa inaa mar walba aa faraxsantahay oo farxadda gudahaaga ay taal laakiin qofkan waa qof i jecel ana aan jeclahay oo maxay ahayd haddii aan isla noolaano nolosheena way sii qurux badnaanaysaa laakiin nolosheeda mar walba way qurux badan tahay aniga dareenkaas inaa dareentid waa horta farxadda aniga waa faraxsanahay mar walba waxaan ahay qof faraxsan mar walba maaha bini aadan aan ahay soo mar walba qof faraxsan horta ma jiraayo sida saxda ah dareen aan leenahay soo hadba waxay ku xiran tahay xaaladaa laakiin farxadda aan ka raadinahay banaanka gudaheyga ayay taalaa waan ka heli karaa soo markii aniga ay noqoto inaan faraxsanaado waxyaaba gudaheyga ayaa i faraxsiiya oo gudaheyga yaala ayaa i farxad geliya oo hareerheyga yaala oo gurigeyga yaala oo caqligeyga yaala oo dareenkeyga yaala ayaa i farxad geliya soo gudahaagii farxaddii way taalaa waa inaad kasoo heshid waa inaad kasoo heshid markaas ayaad helaysaa farxad farxaday soo jiidanaysaa oo fiirso dad murugaysan markaad la imaatid adoo is ogeyn waa murugoonaysaa soo murugtii waa la isqaasiya sidaasi la mid aana farxaddii waa la isqaasiya markaad taa qof faraxsan farxaddii ayaad fidinaysaa oo dadka qaar maasha allah tabaarakallah meesha ay galaan waxay wadaan maxaa la dhahaa farxaday wadaan soo qofki waxaa arkaysaa dadkii oo wada aamusan oo wada murugoonaya markuu imaado maasha allah tabaarakallah qofku waxaa waaye firfircoon oo farxad badan oo farxad io saameyn ugu tagaay marka hadafka adiga aad guursanaysid yuusan noqonin wax adiga kaa naaqsan inaad ku buuxinaysid lamaanahaaga laakiin hadafka uu yahay sunaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam in guurka labadii sunaday ka mid tahay soo ma tan kaleente qeyb ka mid ah waa hadafka aan guursanaa in ilaahay u wada siiyo oo saameyn ay ku yeeshaan dunida aan ugu tago si walba adiga xataa saameyn waa ku yeelanaysaa dunida haddaad ugu talagashto ilaahay subxaanah watacaala ugu talagalo ku siiyo waa ugu tagaysaa saameyn laakiin uwadka wax qurux badan waa soo ma soo haddaadan guursaninna uwadkii ma imaanaa soo waa qeyb ka mid ah waa laakiin asaaska ugu weyn maaha keli inaan wax uun leh dhalo laakiin muhiimadda waxaa waaye ani lamaanaheyga dhinac walbaan ka doortay lamaanaheyga waa fiiriyey waan arkay halaylehe waa u qalmaa aabihii caruurteeda halaylehe way u qalantaa hooyadii caruurteeda soo inaad dhinac badan aad wax ka fiirsa laakiin markay tahay mararka qaar qofka wuxuu guursanayaa dareen oo keliya dareen shahwadeed oo keliya ayaa wada soo kaasoo kaleenta waxaa waa haye waa ku rabaa may rabtaa hayan gee sheekha waa lais guursan laba bil kadib waxaa waaye waxaa arkaysaa dadkiioba dagaalkooda iyo buuqooda la yaabeen waayo waxba layslama qorsheenin laysma arkin wax maxay ahayd qofkan hadafka uu nolosha ka leeyahay xataa uu guurka ka leeyahay isaga xataaba oga ma u qorsheysna maxay tahay ma ka fikirin qofkan maxaa u guursanaya asbaabta adiga u guursanaysid maxay tahay markii laga soo tago guurka suna inuu yahay markii laga soo tago guurka inuu yahay wax qurux badan markii laga soo tago guurka inaad guursatid in ilaahay uwad kugu siinaa soo hadduu ilaahay uwad kugu siiyo qeyb ka mid ah waa asaaskii uu dhalidii laakiin dad badan oo guursanayo haddan uwadaan dhalaynaa jiro oo hadafkii maaha keliya inaan uwad le aan dhalo saa marka adi hadafkaagi maxaa waa aa kaleedahay qofkan aa u guursanaysa oo nolosha aad kula shirkoobaysid maxay tahay mararka qaar waxaa waaye kelinimada inaan kaga baxaan rabaa dad dhahaayo jiro kelinimada ma ka baxaysid soo baahi waxaa ka jirta gudahaaga ah inaad dad u baahan tahay inaad kelinimo inay ku hayso kelinimadii waa sii dareemaysaa lamaanahaagii amba waxaa soo jiidanaysaa lamaan aan waqti ku heelin oo waqtigiisa inta badan uu yahay shaqo gabdhaha waa inta badan wax kelinimada dareemaysa waan odhaa aniga cidla i dishay inaan qof guursado waa
marka hadafkaaga intaas la ku kooban yahay maxaa guursanay nin maxaa guursanaysaa waqtigiis ay tahay shaqo waqti aan ku heenin waqtigiis oo dhan ay tahay shaqo oo cidladii aad dareemaysid ay dabal ay tahay ama maxaa guursanaysaa nin waddankaba aan kula joogeynin oo mar walba waxaa waaye sii safraayo soo safraayo waqtigaas arkeysiinba yaraanaya uu yaraanayo marka mar walba gudahaaga baahida ka jirto ee nolosha wax ay kuu soo jiidayso ee wax isku eg waa marka baahida gudahaaga mar walba sax maxaa bini aadan uga baahan tahay soo sax horta wixii gudahaaga isweydii qofkan hadafka adi aa u guursanaysid maxay taa ka leedahay isweydii markaas guurkii wuxuu noqonayaa guur qurux badan ayuu noqonayaa markii hadafkii la saxo tan kale inta bil ramadaana lagu jiraa guryaha hala isku naxariisto naxariista yaa laga tegin mar walba yaan la iloobin wanaagii dhexdiin ahaa yaana la iloobin qofkan inaa maalin uu ahaa qof adi aa jecleed oo adi aa dooratay oo adi aad naawilaysay ama aad rajaynaysay inaad heshid ama aad la noolaatid oo ilaahay subxaana watacaala uu ku sii marka waxyaabahaasoo dhan hala fiiriyay markii la guursada kadibna waxaa waaye in la fiiriyo oo ah in laysku dhimiriyo in laysku turo tan kale gabdhaha waxay sameeyaan markay guursadaan waxay kansal gareeyaan noloshoodii dhan ayay kansal gareeyaan waana qalad ka mid ah qaladaadka naftooda ay ka galaan noloshaada haddii aad kansal garaysid gabdhaha badi waxaa imaada oo noloshooda kansal gareeya inay ku mashquulaan ninkii intay ka baxday intay kusoo daaday waana nooc ka mid ah noocyada ee isku dhaca guriga keenaa ayay ka mid tahay waayo gabadhii malahan jadwal nafteedii ma ulahan waqti ayada la qaadato malahan waqtigeedii oo dhan waxay ay u aragtay ama ay aamintay inuu yahay in ninkan ay la qaadato waqtigeed oo dhan maya maaha waqti aad leedahay naftaada soo haddii aadan wax baran haddii aadan ahayn qof shaqeeya haddaba jadwal waa inaad sameysatid oo noloshaada iyo naftaada adiga aad ku maareynaysid oo qofkan aad kaga mashquulaysid waxbarasho hadday ahaan lahayd haddii dugsi qur-aan ay ahaa lahayd oo qur-aanka ilaahay inaad xifdisood akhristo ama gurigaaga aad ku xifdisid waqti sameyso saacadaas iyo saacadaas aniga gurigeyga waqti waxaa leeyahay wax barto waa inaad tiraahdo saacadaaseti waxaa waqti waxaan sameeyaa sportski waa inaad ku mashquulshato haddii kalena gurigaaga adoo fadhiya wax soo saar sameyso wax naftaada mashquuliya sameyso maaha macnaheedi wax walba inaad kansal garaynaysid tan kaleente haddii guur aad guursatid qasab maaha ninkaaga wax walba oo maalintii aad sameysid sidii maxaa la dhahaa takriir oo kale inaad kusiisid oo tiraahid maanta waxaanaa soo sameeyey masalan heblaayaa la kulmay heblaayo saaxiibada aa la kulantay ninkaaga wax ka quseeya malahan shaqadiisa maahan markaa isku qasin arrimaha arrimo badan oo gabdhaha waxaa jira isaga qasan oy tahay in lakala saaro isku qasin arrimaha isaga saaxiibadiisu la kulmaa ninkaaga ma arkaysa ninku dhahaayo saaxiibkayga maanta la kulmay meel maya gabdhaha laakiin waxaawaay waxay jecel yihiin inay fardi baxaan fardi baxa badan hala joojiyo oo eh waxyaaba aanu shaqo ku lahayn oo gurigiin aa quseynin oo ninkaa wax ka qusay aan lahayn soo nimanka way dhibsanayaan maqalkaas xataa way dhibsanayaan waayo maskaxdooda qaarkood waxaawaaye shaqaday kusoo daalayaan guriga markuu imaado wuxuu rabaa deganaanuu rabaa inaad fahantid horta ninkaaga nooc uu yahay adigana muhiimadaa kaa saara markaa fahantid dadka caafimaad qaban ka hadleena dariiq lala dhaqmay leeyihin kuw sunta ah qaas ayay leeyihiin marka wax ka qusay mal noloshaada meesha aadid heblaayan la kulmay heblaayan la sheekeyst heblaayan kan islahan waxaasoo dhan wax ka qusay malaha noloshaada oo ninkan ha ugu sheekeyna wax adiga qaasku eh waa inay jiraan oo adiga a leedahay maaha noloshaadii hore dhan inaad kansal garaynaysa dhees waa lay guursaday bis noloshiio dhan ninkan waay maya nolola leedahay soo isagaba nolol leeyahay asxaabaa leedahay waxbaa leedahay soo marka wixii isan isay kaa qasmin wixii qaasku aday gabdhaha idin dhex marane mamnuuc waa inaa ninkaagii aa ugu sheekeysid mararka qaar waxaa dhici jirtay ama dhacday hore waxyaaba soo dhacaya jiro gabdhaha intay saaxiibadood ay u amaanaan sayagoodii gabdhii u jeclaada oo aad ay u amaanaan blaysanway shaqadaada maha blayada aa ugu sheekeynaysid maxaa ka khuseeyasay waxa ka khuseeyo habyaraatee malahan marka hoosha ha kala baxsanaato wixii guriga ah adii ninkaaga isugu imaado wixii faamiligiina isugu imaado wixii idin quseey waxna waxaaadii isaga ay idin quseeyaan waxna isaga ma quseeyaan familkaaga ayay qaas u yihiin xataa mamnuuc waa inaa ku sheekeyst wax ka galmaolo wixii familkaaga aday qaas ku yihiin waana ku nabadgelaysaa mar walba xuduud aa lahaatid waa ku nabadgelaysaa waana ku maadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga khaaliga aad siisa video xigintaad kulmi doono adinkaga tagaya jaab.